amniga gudaha amniga geyga sugan gobolki dhacyo goor iyo ayaan gaaf wareegayo gaaf wareegayo amniga gudaha amniga geyga sugan gobolki dhacyo goor iyo ayaan gaaf wareegayo inuu imkana ugu gudgali doona ee dhinacii khudbadaha munaasabada waxa ugu horeyn doona taliyaha kulliyada Cabdullaahi Askar gaashaanla sare Maxamuud Maxamed Sardheeye Soomaaliland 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 Mahiigan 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 Alhamdulillah Alhamdulillah Rabbil Alamin Salatu Wassalamu Ala Rasulillah mudane madaxweyne mudane madaxweyne madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Ciise Cabdi wasiirka wasaaradda gaashaandhiga mudane Cabdiqani Caateeyo Fariid wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahil Axmed wasiirka iyo wasiirada kala dhamaan taliyaha ciidanka qaranka sareeyaha gaashruux Ismaaciil Taani taliyaha ciidanka booliska sareeyaha Maxamed Aadan Saqaale taliyaha ciidanka asluubta sareeyaha guuto Axmed Cawaale Yuusuf sareeyaha guuto Maxamed Xuseen taliyaha ciidanka badda dhammaan sareeyaha kale dhammaan sareeyaha kale taliyaha saraakiisha taliyaha ciidamada kala duwan marti sharafta kale kasoo qayb gashay istaafka kulliyadda iyo saraakiisha maadka qalin jabinaysa kulliyadda Cabdullaahi Askar ee Korsoon Mahiigaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane madaxweyne maanta oo ay taariikhdu tahay 7 bishii 3aad 2022 waxaynu isugu nimid xafladda qalin jabinta koorsada 7aad Mahiigaan koorsada mudan madaxweyne waxay kala duwantahay koorsooyinkii hore waa lafdhabartii waa aragii
حدنتي عيدك عيدك قرنك ورقيك سوق قبل ما به قرارا أهل كك يندقوليسكي عندما قرنك أو حول أنك يا ظروف أنك لسه مني أو جارسية إلا هكمات عندما تشوغان أنا من عيدنا كنا لونينو مدن ملحويني كورسادا مهيجان التضوار ومركي لبعض حفل الله عربين عيوس لكن ما يكسر قي جلان كوا صو بدن تخصص عظمات يو أرجل معيدا وحي نجاح تين دمان هبل يوم ما نبى دنا عظمات ك دمان حريها كل كبسان ديجان كدر ويني يدمان ديجان كلا حبلها عين ك هكا توجا كلية كذا قالي واحد ييو هنا دنا نافل مدن من حوين وحنا ينا كمرناي سراكين يرلو سراكين يرلو وحكو صار براتاي دلك إيطاليا وأقام فرصه ونكسنة نمان عيدنا كهالك أنت يا توجين كورسنا أي حبرنا ين وح أي موجين لسبيلين حول كريمو حال أبي سكوتونام يو في فرعوني دينا من ودحويني أنت كلية نشرتي تعبدي أن جلنا كلية ده وحي كم وقدان دمان إذا ما أردن سلاكي شيء كم حدا كلية ده وحي وحس بدل دبع أنا تابع كل كسرية دمان ما إذا إذا ما قرنك أدرك أردن وأنا كم وقدان كورسان تدوان مهيان وحي كده تجي كلية ده بسميال مغدا أو وحترا أو أنويني قد هرون لغا قبل كلية ده وحاني كده تجي تدوان قول أو عميسين جيد كوي أو بويدا أو يبرحيين مساجد كان وحبنا كبدلني فوق أول دروس لغو برطا ولما بلغتي سياحه شيس العياتي يهولك ربطا وحنورتي وحنورتي يا ولله كبر يا لنا اركي دونا اذا مدن ويا ارقى مركب كنا بدل اذا مدودي الى وحبطا كبدل دونا ايضا قول يا بار سخر الدولة وحبنا عيد كوارق ليه يو خبرة ويقولا مدن مدحويني مقارك كم مدن كلية ده وحالي لأنتي نصورة قشان تريح عيدا كسريك أسنو اسماعيل تاني والمرول من الرجل ابتاقنا دردر جلين دير جلين حول جلين إيو تلا إيو تسالة مرمو البنان دمتو مدن بالأحويني حالك وحاكا قيم كلية وحاكا حول قلا سراكيل دائرة أولا أقوان هار سراء فرفرعون هكسي نولاد له آن أتوبران iyo macallimiin garoon oo dhisa disiplinka ciidanka iyo hanaanka ciidanka oo waya arag saraakiisha ee aqoonyahanka ee kulliyadda ka qayb qaata waxa ka kooba abaanduulaha kulliyadda gaashaan dhaxa axmed dagaal dambiil oo ah sarkaal hawlkar fircooni hawshiisana u fushada sidaa نونا المدحويني كلية وحن دوارها تينينا إلى أن نكسو كورينو كلية تخصصية كالدوان إعلامنا وحكرا كلية ونوكسو كورناي
برشدة شيش كعصرية أو إلا حد أي كان يشريه سيدات في عدو فرصدا ميجان وحاي وحاي وانا كنت هاي ديسبلين انت مش جروح كنت هاي ديسبلين اتكيسي يدلال شوفتا الى هنا وحن كبر يا الى علم الحمدك يا بدل دونان وحن وحن قد بدل دا كسور قبل قبل يا الى النقدان كوي hanta ciidanka ee lagu anfaco ilaahayna la garab galo imkana waxaan u yeeri doonaa hoggaanka tababarka ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyo guuto Ahmed Cali Maxamed Ahmed Tanzani madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga mudane Abdul Qadir Maxamed Cateeye wasiirka arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Ahmed لمان حبناها وزيرنا لا جوقته ومرتي شرف كا ساسو كله لمان تلياش نوعية عيدا ماذا قلب كسيد جمهورية سومالان تليا عيدا كقرن كا تليا عيدا كبوليس كا تليا عيدا كأسلوب تا تليا عيدا كإلى الله حيواها تليا سردون كقرن كا مرتي شرف كا كله كسو قيب كله حفلة دل قرن جبينتا سراكيل حيينكا أبا ليلي سراكيشة توبركا ماتا لوحي ليو يلمار مامولكا كلية دا عبد الله أسكر أنيقو كتقين كوحدين لقاشان لما أنتين با السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماركا هوري ماهد نقبل آلان وحنسو جديني مدحونا جمهورية دا سومالان يومرت شرف كاكالو لا سعطا كسو قيب قلكا ماتا نقل سو قيب قشين حلتانكا دفاع دا تدوات الكلية دا عبد الله أسكر دفاع دا المانتا نوحل نوتا وبركة وحيككو وين عيدان كا قران كا عيدان كا أسلوب تا عيدان كا إلى الله حيوا عيدان كا إلى عيدان كا إلى الله محتوية سوري عيدان كا إلى الله محتوية tawbarkan waxa lagu talagalay muddo 6 bilood ah inkastoo xogaa yar waan ku danay ilaa 2 bilood oo dheeraad bay ku jireen tawbarkaas waxa weyn u jeedada tawbarka loo furay waxa ay saraakiil xigeenka ciidamada ciidanka qaranka ciidanka asluubta dhamaan ciidamada oo maanta u dalacaya saraakiil ama darajada sarkaalimo in la siiyo aqoon iyo dhaqanka sarkaalka loo baahan yahay inuu sito sidaas darteed kooskaas waxa lagu talagalay 6 bilood saacadaha tababarka lagu talagalay waxay 1404 saacadood ee waxbarasho saacadaha gelinka hore waxay 1080 saacadood saacadaha gelinka dambena 306 saacadood intaasna dhamaan waa la wada fuliyay tababarka waxa la leeyahay waa la fuliyay ama tababarkaas uu fuliyay ومركز دمان ساعدها لغو تلقى لفوليو أردي دي لغو تلقى لدمان تو دايكا خيب غالان تاو باركا مركز تاو باركا سوحا لولان كالي وفولي سلاس دارتي تاو باركا لغو تلقى لسراكي الحيجين كي ودلعي سراكيشا وفولي سيدي لغو تلقى لي وحال ما انتا نوهم باليينيا سراكي الحيجين كي مدلير عيدان كوكوشري ومانتا هديا ليلى دقيقة دوير كدب وحدو دلعي دونتا درجة سراكيلة وانا نكو امباليينيا مر هدي الو دلعو سركال واحد حسطان واجبات كي اما مسؤوليات ديات هايدين عليس كي سنودي سي كورليا درجة ماركو كورلوبا مسؤوليات دلو كورليا ماركا waxaan idin rajaynayaa inaad fulin doontaan hawlihiina ciidanimo si kalsooni leh muddo dheer baa tababarka ku jirteen sida caadiga horta tababarka ama darajada sarkaalimo laguma qaato 6 bilood laakiin maadaama saraakiil leeyl saraakiisha maanta tababarka wuxuu leeyno ay ku jireen ciidamada muddo dheer ay soo halgameen lafdhawarkii ciidankan ay noqdeen sarkaal xigeenka waa lafdhawarka ciidanka mar hadii intaas oo dhan soo mareen
wax cusub oo kale la baray ma jirin laakiin waxa weeye dhaqankii sarkaalnimo iyo hoggaamintii ciidanimo intii sarkaalka laga doonay kooska sidaa darteed 6 bilood ayaan uga dhignay tababarka sarkaalka markasta wuxuu ka badan yahay sanad iyo wax ka badan marka waan idinku hambalyeynayaa meesha tagi doontaan waan idinku hambalyeynayaa waajibaadkiinana waxaan rajaynayaa inaad fulin doonta sidii la idinku talagalay aqoontaad maanta ka soo qaateen halkan kulliyadda inaad u gudbin doontaan ciidamadiina dhammaan alba markii hore saraakiil xigeen bay ahayd ayaad haydeen macalimiin baad haydeen iminkana wiintii macalinimadiini way sii korodhay marka inaad fulin doontaan sidii loo rabo ayaan idin rajaynayaa haddii aan leeno ugu dambeyn waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa horta kulliyadda maamulka kulliyadda cabdullaahi askar gaar ahaan macalimiinta macalimiintaasoo maalin iyo habeen garoonka taagnaa si ay kooskan maanta loo xiliya ay suurtageliyaan aad iyo aad baan u mahadnaqayaa macalimiinta iyo dhammaan kulliyadda iyo waajibaadka la fuliyay anigoo hadalka sii badinayn dhammaan mar labaad waxaan idiin duceynayaa intiina kooska maanta laydin xilay daqiiqado yar kadibna saraakiil baad noqon doontaan inuu ilaahay idinku barakeeyo darajada sarkaalnimo laydin siinayo meeshaad tegi doontaana guul baan idiin rajaynayaa iyo difaaca dalka hooyo iminkana waxaan u yeedhayaa taliyaha ciidanka asluubta axmed cawaan yuusuf libaax bismi illaahi araxmaan araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin assalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan mudane muuse bihi cabdi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka wasaaradda difaaca wasiirka wasaaradda waxbarashada wasiirka diinta iyo awqaafka wasiirka wasaaradda warfaafinta wasiir ku-xigii wasiirka maalgashiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dhammaantiin marti sharafsa meesha timid degmada aynu joogno madaxdeeda saraakiisha saraakiil xigeenka sarreeya inta meesha timidna waxaan leeahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu anigoo ku hadlaya magaca dufcaddan qalinjabinaysa qaybta aan ku leeahay waxaan marka ugu horreysa aada uga mahadnaqayaa martida aan ku ahaa kulliyadda cabdullaahi askar ee ciidanka qaranka waxaan ka mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ee ciidankaygu intii ay joogeen tababar fiican oo militarinimo ah ay u soo siiyeen kana muuqatay dhaqankoodii la-aanan la ii soo gudbin intii ay joogeen wax aadaab ta militariga iyo ta asluubtaba ka baxsan inay sameeyeen oo la igu soo sheegay inay waxbarashadoodu fiicnayd taana waan ka mahadnaqayaa waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan oo ina la-aantii suurtoowdeen in la dalloco oo loo dalloco xidig waayo xidig iyo wixii ka sarreeya madaxweynaha leh ogolaanshihiisaa lagu helaa taana madaxweynahan uga mahadnaqaynaa mahadnaq ka bacdi nin kasta oo tababarka ku jira ciidankuu doonay ha ka tirsanaadee waajib baa soo koray la yidhaahdo sarkaalnimo waajibkaasi wuxuu xambaarsan yahay garoonka iyo kalaaskaba waa laydinku soo sheegay waxaan ku rajo weynahay inaad fulin doontiin iyada oo marka ugu horraysaba aad dareemi doonto haddaad cadaalad darro soo aragta ceebtay leedahay haddaad cadaalad soo aragta quruxday leedahay adna ku waaga aad ku dhaqi doonto sida ugu wanaagsan ee lagu hayay adiga waxaasoo dhan ima suurtoobeen oon la idinma tababaran haddaan la helin hoggaamiyayaal macalimiinta iyo garoonka iyo kuwa kalaaskaba oo u tababaran inay soo saaraan layli sarkaal noqdo sarkaal hanta hawshii loogu talagalay iyadana taana waan ka mahadnaqaynaa
أحداد أنت حدك تلايدين سنوي ولي وحتي الليل سرقال إلى أفكا مدحوينة يكسوا بعضه وحن سكرنا جوينا إيادو كسوا بيعدون هدي الله إدمو إن التكتين قوبها أدو تكتونتين إذن كو كودا قدونا مدنمو سومالي لانمو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من كلام حنوني اللي تريها عيد كغرق كتبريس ومالنا سرية قاسم إسماعيل تاني. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مدحونا جبرد ومالنا مدنا مصبيح عبدي. حبناها قولها وزير رضا. تلياشة عيد مضى. سراكيش كلية ده. يا معلمين تو دبا سراكيشة تلس جود كصعوتها سراكيشة ليلة سراكيشة هضة قال الجبينة سا مرتشرف تكلاء برا سابكا قدوميها قد جمدة داربور أبل أسكيل يو مرتشرف تكلاء كصواق يبقى الشباب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدر ماذا هو إنه مركب روح عن بلين يا أرضي ذن قل الجبين هسا أونلا هاي همبليو همبليو مناسبة ذن قل الجبين تاد كوجل إنسان وأنا تقول همبليان يا مركب هراء مركب لباد مدر ماذا هو إنه أوشن ما تان شوقنا أذكى أن نقول ديرك ليه والله هذا ليس ده حرق لا شم حسيا لا يراه طبعا والله هذا لي وأقول نبيت أذكر أن جودي نمكاس ويسو هالجبين أنت أنا هالجبين شو تشرينه كل اللي ده كلام هل الدلع السيادة هذا نقولي أنا قلنا وين فريني وأنا طامانتا فكرة هذه بعنا يا هيد أرن ثنا أيكو قلنا كل اللي ده استراك الحجينكو يجونا هوا جادن إن مانتا هوا جادن إن فكرة دي مدحوينها تهاي إن وهاو شاع عن الله واستراك الحجينك اللي قليه وأنا عدل الله قطورنا هل جن كوجي لقف اليوم ورتتاو قادة ما تبا رجعنا هاد الشوقة رجع هواين بها هذا نوا سد حقيبات بكلية الشوقة فرسما يقان كصوب حي سد حسنك سوجري إثيوبيا وآخر سما يقال تانجي يا أرتيلري يا جديد ويا فرسما يقان أيضا سد حسنا مغناين وحكلو كجرا جامعين دخاتير وبدن ويقولون كسو بيري هلكن يو سراكيل حيقين سدح لياشي إذا ماذا كالدوان و هلكن سدح تاب قروب باكورسة وده قلي وانت ياد ياد بيود دالين تمرتو دي انت يتوغين وحال اسكور راعين اي كورسة اسلوب وناكسن اي كورسة ليتا واح دع دعا اي واح احك رشان اعلى لغو عرق اي اسكو قدوان اي كورسة ليتا وعكلو دا ادو هم بلين اي كورسة كدو قبض الدختر قبض الدخترة و كورسة دي شاقا دقاران كي هوركها داي او موشي او حيد قبض ديقا ليدها و قبض حيسي إذا كايد العافمات كوكا قبل هايسي إذا لا أدبر نقوم مع نقية. وعكر الله ما هذا نقية معلمين تكلية ده يتلي يوين ما دحدو دبا أو سيها قال لا أنا دروس تنوف بحي. ودر ماذا حويني؟ تراك الحجينكو والله في دبر كي عيدا كا. وحيقرنا يا عسكري قوحوا ياهي. ما يلبي الله سيحدين وحبي الله عونين. way again wala dhabar laf dhabarti u dhaxaysay sarkaalka iyo askariga waa arnoobdan bay leeyeen waa talaabo anagu baa soo maray maanta waxay u dalacayaan hadii ilaahay ila waqtigaad ugu dhawaaqdo oo halkan u fadhiyaan inay saraakiil noqdaan waa marxalad ka duwan marxaladii hore ay ugu jireen أنا وقت يجي وحيل النجاة دون يجري ما أنت متشوقان وحال النجاة دون يجري سركال وأمر مقاحم مقاحية على النوم وقولنا نفري صنو وكو وأمر على النوم وقولين
inaan meelaha dhacdhac la nagu arko la nooma ogolayn. Iska daayo haddaan gabadh guursanayno waraaq baanu qoran jirnay gabadhaasaan guursanaya, gabadhaasaad cid loo diri jiro, gabadhaasaa la soo yegi jiray inay xaaladeeda markaasaa la noo ogolaan jiray inaan gabadhaa guursaniyan kale. Maxamed, aniga madaxweynaha iyo maxamed kaahin iyo aniguba waan soo maray wadooyinkaasi. Maanta tiima joogno waa sida sarkaalka loo ilaalin jiray. Tababarka brogaraam baa la samayn jiray, sannad baa la soo saari jiray, bil baa la soo saari jiray, haddana usbuuci baa la soo saari jiray. Maanta waan samaynaa tababarkii sannadka, laakiin ciddii fulin lahayd aqoonteed ma laha. Waasaynu gaari doonaa duruustaa la bixiyey in askariga la gaadhsiiyey iyo in kale lixdii biloodba marbaa kormeer noo iman jiray oo askariga la imtixaan jiray, annagana buuggeyga lala ixtiraami jiray, la eegi jiray. Buugga aan maanta wax ku qornay lanooma ogolaan jiray inaan guriga la tagno, waa la naga qufuli jiray, subaxdii baa lana siin jiray. Waa sida sirta loo ilaalinayo. Hadda waynu ognahay maqaaxiyaadka ayaa laga sheekeeyaa wixii ciidan ka dhaca. Talihii shalay sidaasuu yidhi, sidaasuu ku hadlayay. Waynu sognahay layne, waynu sognahay. Waa taa muhiimadda weyn. Haddaba halkaad u gudubeen hadda waxa weeye, waa kow marxaladda sarkaalnimo inaad ogaataan wixii inta halka laydigu baray aqoontiin wax kasta ahaatee inaad askarigii gaadhsiisaan, inaad qaab sarkaal magac kalaad qaadateen, salaakiil xigeen baad markii hore ahaydeen, maanta magac kalaa qaadateen, inaad magacaa kale markaas sidaa u ilaalisaan. Markay dhibaato ku dhacdo naxariistu dareensii, markuu sharciga galana sharciga ku dhuujiyo ka dayin sharciga, waayo haddii sharciga aan lagu qaban wuu lumaya askarigu. Marxaladda haddaba aad gelisaan ee dalkiinnu idin gartay, ha ka muuqato ciidamada aad xukumaysaan. Waana la arki doonaa, waa dufcad badan. Ciidanka qaranku waa dhowr 324 baan umalaynayaa. Waa dee intaasoo saraakiil xigeena ka baxday GD oo noqotay saraakiil. Ciidanka aad xukumi lahaydeen halka ka baxdeen, waan idin soo wadaa, waan buuxina inaan ku buuxino oo waa kuwan dhibooyada idigu jira. Laakiin waxa laydiga filaya inaad kaalinta buuxisaan. Waxaa kaloo madaxweyne halkan jooga, dhibooyo badan baa ku jira. Waxay kaga duuban yihiin dhibooyadani hadda ku jira. Dhowr iyo labaatan sarkaal oo soo dhammaystay infantry, waxaan dhowr iyo tobankii sarkaal, labaatankii sarkaal waxaanu ku nidhi ciidanka aad xukumi doontaan tababarta hadda idigu halkan jooga. Waxaan u qaybinay shan dugsi dhiboogaasay ku dhex jiraan oo ay tababaraan oo ay wax baraan oo iyaguna ay wax ku sii bartaan, iyagana wax u kordhiyaan. Kuwaasina wax weyn bay ka kordhin doonaan dhibooga soo baxaya oo ka duwanaan doona dhibooyadii hore oo insha allahu dhammaystaba koorsadoodii. Aad baan idigu hambalyeynayaa waqtigan ilaahay idigu soo beegay inaad qaadataan darajadan. Hadda hadhow la idin xaadirin doono, hambalyaan idin leenahay, hambalyaan idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mujaahid Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Madaxweynaha jamhuuriyadda Somalilan, mudanayaasha golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye, taliyaasha noocyada ciidamada kala duwan ee qalabka sida jamhuuriyadda Somalilan, taliyaha kulliyadda Cabdilaahi Askar, saraakiisha iyo tababar macallimiinta tababarka ka qayb gashay, noocyada saraakiisha fadhida, jeneraalada, saraakiisha sare, saraakiisha hoose,
ardada halkan fadhida ee maanta qabi jabinaysa ee hablaha iyo ragga isugu jirta dhamaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay munaasabad taariikheed sharaf leh ay noogu tahay inaynu maanta isagoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo qayb galay saraakiisha qaar golaha wasiirada ee qaranku kulliyaddan maanta tira 400 iyo googohi ay halkan ka qalinjabinayaan iyada oo ragga maanta qalinjabinayay hablaha ay u badan yihiin rag fara badan oo raggii soo halgabay ay ka mid yihiin dhammaantoodna ay yihiin raggii iyo hablihii ka wada qayb galay muddadii dalka Soomaaliland xorriyaddiisa dib ula soo noqday dadkii lafdhabarka ka ahaa ciidamada ee jiidda hore soo maray ee muddada dheer ku soo jiray na aad iyo aad bay sharaf weyn u tahay. Horta sideedaba kulliyaddan maanta aynu maanta joogno oo xilligii la aasaasay aynu wada garanayno waxay ka mid tahay halabuuryada horumarka leh ee qaranka Soomaaliland ku tallaabsaday oo aynu kaga kaaftoomayno in aynu saraakiisheennu meelo dabadeeda wax ku soo bartaano saraakiil sare iyo saraakiil kabtan ilaa iyo xidig leh ay intuba ka qalinjabiyaan. Aad iyo aadna la hore loogu mariyey maanta koorsadan runtii waan ku ammaanayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in ragga halkan fadhiya maanta oo raggii halkan ka soo galay ah oo isagii anigu aan wada garanayna ragga halkan fadhiya oo qayb weyn ka soo qaatay inay maanta maxaanku idhaahdaayey halkan ay ku dallacayaan oo ay gelayaan marxaladda ama jaranjarada ciidanka ee aynu naqaano sarkaalnimada. Warbixintii General Axmed Tanzani markii aan dhegaystay, inkastoo sidii uu sheegay koorsadu 6 bilood ay ku ekayd, haddana markaan eego saacadihii waxbarashada ee uu halkan ku sheegay, waxaan aan u eego iyadoo shaqadaydaba mar ay ahaan jirtay oo aanu ka wada shaqayn jirnay, waa saacado iyo waqti fara badan oo aan isleeyahay intensive baa lagu siiyey duruus 6 bilood ku filan karta. Waxaana weeye marxaladii waxay soo maray sarkaal xigeenka oo afka ciidamada marka lagu hadlayo loo yaqaano kaalinta lafdhabarta ka ciidamada sarkaal xigeenka. Maanta kaalintaasay waaye arag ku ahaayeen, muddo badan bay ku soo shaqaynayeen, xilal badan baa ku soo qabateen, marxaladii sarkaalnimada u gudubteen. Marxaladda sarkaalnimadu maxay noqonaysaa? Marxaladda sarkaalnimadu waxa weeye waa marxaladda hoggaaminaysa ciidanka qaranka. Ninka xidiglaha maanta noqday iyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka halkan fadhiya, taliyaha asluubta, taliyaha ilaalada xeebaha, taliyaha biliiska, gidigood ilaa iyo madaxweynaha waxaa la wadaagtaan xilka la yiraahdo hoggaaminta. Xilka la yiraahdo hoggaamintu waa xilka afka qaladna lagu dhahdo leadershipka, in aad bini aadmi hoggaamiso. Awal waa laydin hoggaaminayay, nidaamka waa laydin siinayay, awaamiirta waa laydin siinayay, barnaamijka iyo hannaanka waa saraakiil baa idinku hoggaaminaysay. Maanta idinka ah kuwa hannaankii hoggaaminta keenaya waa laydin xukumayaa oo qaar idinka sarreeya way jirayaan, laakiin waxaad gasheen marxaladii hoggaaminta. Mar haddaa marxaladda hoggaaminta gasheen, mas-uuliyad fara badan baa idin fuushay. Mas-uuliyadda waxaa la rabaa inaynu aad iyo aad u gudataan. Ciidanka qaranka markaa haybaddiisu hoggaaminta ay ku xiran tahay, haybaddiisu sarkaalka hoggaaminaya bay ku xiran tahay. Bini aadmi baad hoggaaminaysaa. Subaxdii markaad ciidankaaga fayliso, waa inaad garataa mid walba wejigiisa maxaa ku qoran oo tiraahda kaa xalaytii xaaskii isdili, kaasi xalaytuu soo qayla, kaasi xalaytuu maxaanku idhaahdaaye balaayo baasyar dharkayn ka soo dhargi. Marka moralkooda ciidanka waa inaa ilaalisaan. Waxaan aad iyo aad weliba si gaara u hambalyeynayaa hablaha
كورس كان كقيب قري ساكا سيفها ستيه وقايمين هاي واربحينتي تاليا هاي مركا هاي مدحوين هاي وزيرة السينيين هاي شاقين تيرد وقوه الرئيسي كورس كبح دينا إن أي يجب بقول كي بس ديتنا أيهين هبلا أنا وأنا هم بليين هنا ما هن رشين هنا أمريكا بمدة سوشي قين يسين بدأ حوينه هنا وكم مهتسي هاي أبا البدك نروح النقضي هدي أسوه هالقنتين ومدنن هالقن ككسو شرتين يا هدي يا انتي هربا كدنبنا اعجاج هورا شوكتين او قد نايدين وحمركا ابال قدكين ونقدين لايدي كما ابال لعين انا ما تتهين سراكيل كترسن عيدا مدى قرن كجمهورية السومالي لان هل كان ما انتوح انو كفر لنا عيدا مدى يمدحوينه ايه كالا مدحوينها جمهورية الصومالي لان هي وزيرة هل كان فرديا نين الدريس كيسا كمان مدعها على مدى قرنك على قرنك نين الدريس كيسا كمان مدعها إذا كعلى الدريس كين ناي كم تاي وأنا الدنيا دور نسيت الدولة ده إذا ما دور قرنك هي ما دام إذا كتهين أستانت قرنك الصومالي لان وحلا ربعين وموقدو دقنك يلا حتشعل هذا يهجانك يه مسؤولية دقنك سومالينا انت سوائنا يدك موقتا انت سوائنا يدك هولك شان وحينو قرنك انكالات دقالما انا واقبيالد قرنك نوحينو كالات دقالما انا واقبيالد قرنك نوحينو كالات دقالما انا دقن حمد آدم نوحن بلينا يا كورنيل غوري مجاهد كا ما اسرع بريغو هور ماركي لو ديبي فنانيتي يا هوشن ولا غران واي يا هورن يا هور مخاي سوق هاي كاني انا كي مسافر كا ادي از دونو هبلين يا اسق يا كو حدا غاشان بوان هبلين يا تلمان عد بيد سيان 10 وانا اكسن بيدين دغين بتليها كلية روحو يلي أستان بي كغتاقين كوحدن كلية سبب توحوه دوايارك باهايدن إنما دا يرير شقا قرنكا إيو دوا خيامي سينو وايارك نما دي ما دي ميشا كوايا وايارك نما دي ما ميشا بغتاين ويدين أول ليسا تليها نوحن كوحسن يا إن عين على مدها أيو سمايين لورد يجا يجا قار لوجس ما يجا علامة جونية أدي أتمنى ده هم بليننا ويهالكن كلاتك ويهالكن كلاتك تين هالكن ويهالكن كلاتك تين وحيوب أنت مركعينا إذا ما دي كون أيضا كون كلا نقطان تبى بردي ونروح يكاد لا ينوح الله كما مرمانا علم جا هالكن كخادر تاني تبى بركينا عيد ككف لسان وانا ده هم بليننا أدمان إذن هم بلينا يا الله الله إذن بركة يو وحا حسوس ناتنا أولاد إذن أسكرت الجواب ده حكومة شرتي وحا شري شري أسكري ويق والبا قاتب بري ميدا أسكري فيل كيس أنو جرح قوره كوالن أسكري فيل كيس لكبه oo inta lagu wada ganaxa askari soddo sanadood askari uu soo ah waan alif qaadanin iyo askari afar sanadood shan sanadood sarkaal xigeen ku gaara waxaan rajaynaynaa sarkaalnimada inaa si dhaqsa ah u gaadhaan darajooyinka saraakiisha sare ilaa general inaan noqotaan dadaalkiina ku xidhan tahay waxaan imikana u yeeri doonaa وزيرك وسارة كاشانديكا جمهورية الصومال لان عبد القري محمود عاتية فريد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مدحوينها جمهورية الصومال لان أهنا تليا جود عيد مدك لدولة جمهورية الصومال لان مظن مصبيح عبدي حمناها قلها وزير دعك السكان
taliyaha ciidanka qaranka taliyaha ciidanka bileyska taliyaha ciidanka asluubta taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha taliyaha ciidanka sirdoonka guddoomiyaha gobolka marwada jeex taliyaha kulyadda cabdillaahi askar saraakiisha saraakiil xigeenada aliflayda dableyda iyo marti sharafta kale ee munaasabadda ku sugan oo ugu horeeyaan kooxda gaashaan mudanayaan iyo marweyn asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xafladan qiimaha badan ay ku qalanjabinayaan layli sarkaalka dufcadda toddobaad ee kulyadda cabdillaahi askar waxyaalaha nala gudboon koo waxaa ka mid a waa hambalyo dhiirigelin iyo dardaar wada socda marka koowaad waxaa idinku hambalyeynayaa dadkii dufcadda toddobaad ee layli sarkaal hambalyeynayaa guusha aad gaadheen guushiinu mar walba waa guusha dalkeena awooddiinu markii iyo aqoontiinu korodho waxaa kordhaysa awoodda iyo horumarka iyo waxay soomaaliya adeegsada soo ictiraafa ayaa gaadhaynaa mar walba waxa weeyaan waad ogtiin dalkeenu lafdhabar waxa u ah nabadgelyada nabadgelyadana waxaa sugan waa ciidamada kala duwan ee dalka marka waan idin hambalyeynayaa dufcada toddobaad maanta waxaad gaadheen darajo sare waxaana suuragala in shaqada ugu badan ee ciidanka inaad qabataan waxaa hogaaminta lagu qayaxaa waa awoodda amba saamaynta aad ku yeelato dadka kale si loo gaaro yoolka shaqsi ama kooxeed halkaa waxaa ka muuqda laba kelmadood oo ah awood iyo yool awood waxay qofku kartida ilaahay in walba intuu siiyey hadduu qofku nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaalo ka dhacaysan jira waxaa ka mid a caajsi haddii awooddiin iyo kartidiin iyo firfircoonidiinu badato waxaad gaadhaysaan yoolka guud ee soomaaliland ugu wada socoto oo ah nabadgelyo waarta horumar waara iyo ictiraafkii aan helno taasi waxaan ku ducaynayaa haddii aad idhahdo awooddiin inaad ka dhabaysaan sidaan yoolka guud ee dalka u gaadhno waxaan idiin soo qaadanayaa tusaalooyin waxaad wada ogtiin libaaxa xayawaanka libaaxa la yidhaahdo waa boqorka kaynta waxaa isweydiin mudan sideebuu ku noqday boqorka kaynta uguma weynaa wada ogtiino xayawaanaka waaweyn baa jira sida maroodigaa jira uguma dheereeyo oo waxaa ka dheereeya xayawaanada ka mida waxaa wey jiita ama waxa lahado harmacadka ugumana maskax badna oo waa laga maskax badan waxaa laga yaabaa karomosoomyadii sida ka mida daayeerka oo kale aynagu soo dhoweynaga labiyo afarta karomosoom lakiin lix iyo afarta karomosoom ka leenay waxay ogaadeen inaan ugu weyneen uguna dheereen uguna maskax badnayn haddana see uu noqday libaaxa boqorka kaynta sarkaal amba sarkaal suga intuu madaxweyne ku dhawaaqayo wuxuu noqday boqorka kaynta waa fikirkiisa ama maskaxdiisa suga ugu dhaqmo taasina waa farqa u dhexeeya libaaxa iyo maroodiga libaaxu markuu arka maroodiga wuxuu u fikiraa inuu yahay qadadiisi halka maroodiguna uu cararayo markaa waxaan doonaynaa cadowgu inuu noqdo qadadiini hadduu aa la yidhaahdo iyaguna ay naga cararaan adduunyadu sarkaal ama sarkaal suge maalintay dhimanno ma jirto cid ka sheekaysa maalintay dhalanay iyo maalintay dhimanay ee waxaa ugu badan layska keen weydiiyaa waa labada cisho inta u dhexaysa o daash daasha sarkaal inta u dhexaysaa waxay tilmaantaa shakhsiyaddeena intaa u dhexaysaa in rabnaa inaad ciidanka ku hogaamisaan wanaag geesinimo iyo horumar iyo dalkeen inuu gaadho si hadda looga sheekeeyo hebelgeesi buu ahaa dalkana halkaasi u gaarsiiyey bismillaahi raxmaan raxiim dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu maanta waxaan aad iyo aad u faraxsanahay inaan ka soo qayb galay ama goobjoog ka noqono aniga iyo waftiga ila socdaa iyo marsharafta kalaba iyadoo maanta ay qalin jabinayaan ama ay u gudbayaan sarkaalnimo 417 sarkaal markii aan arkay warbixinta taliyaasha ciidamada ee u soo gudbiyey taliyaha kulliyadda iyo macalimiintii qaabilsanayd duruustooda ama inta aanu jirno waxaan ku dhawaaqayaa si waafaqsan sharciga iyo xeeranka iyo dastuurka soomaaliland ilaa 417 sarkaal
لكن كتر يا
waxa soo socdaana
aad iyo aad u mahadsantihiin mar labada hambaryo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.